ويزوركني وعد ويزوركني وعد ويزوركني وعد بالله ودوك سدا ورن وعد بالله ودير سدا ورن وعد بالك ودد عليس أخويا أنك قدرود تدوينو عدك قسي سي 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 تدوينو عدك قسي وعد ويدوركني وعد ويدوركني وعد ويدوركني وعد بالك ودوك سدا ورن وعد بالك ودير سدا ورن وعد بالك ودد عليس أخويا أنك قدرود تدوي نوعك قسي سي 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 تدوي نوعك قسي مشرحين تكلا محمود محمد شامع وكما قعدير دقويني او شرحان قولها ديگان كيه دقمده بربرا يوم شرح احمد علي نور او يساقونا او شرحان قولها وكيلة دا اي قبال كساحل ايا ما انتو عدارة كموچي اي اولوليه دورشادا اي حسبيقا وعود وقالتان كاولها وحان اي صوبان ديگان عدود دودا تاقيري وادو ترابدان ايقونا شارعيه دا واوين اي مقالة دا بربرا ناكو صومباري سعود لغا oo ay ku yimaadeen goobta fagaaraha ah ee laga hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera iyagoona dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera kala hadlaya fagaarihii maanta ololaha lagu soo bandhigayay ayaa waxa ay kaga warameen qorshayaashooda u dajisan hadii ay ku guuleystaan kuraasta ay ordayaan iyo waxyaabaha ay u qaban doonaan shacabka ay ka filayaan ay doortaan ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dadweynaha sharaf kale ee reer Berbera magacaygu waa maxamuud maxamed jaamac astaanteedu waa boqol iyo laba waxaa ka sharaxanaya xisbiga cadaalada iyo daryeelka waxaan u socdaa oo uu yahay hadafkaygu isbedel reer berbera isbedel ma rabtaan isbedel ma rabtaan isbedel baynu u baahannahay waxa aan qorshayaasheena mustaqbalka ka mida magaaladani inay hesho layd layd waxaynu ugu weynaynu ka shaqaynaynaa waa in berbera hesho layd layd jaba waa inay hesho layraan koota ahayn waa inay hesho waxaa kaloo qorshahayga labaad ah waxaynu ka soo horjeednaa danyarta la barakicinayo imise qoysa danyaraa la barakiciyey imisaa la barakiciyey waxaynu ka soo horjeednaa baraka waxaynu ka soo horjeednaa xaraashka dhulkii danta guud ahaa meela khayriyadii berbera khayriyadii berbera meelay waxaynu ka soo horjeednaa haddii ilaahay ka dhigo waxaynu ka shaqayn doonaa dhammaan baahiyaha asaasiga ay ka midka yihiin waxbarashada caafimaadka in dadka dayataa nolol loo abuuro xaggii laga barakicin lahaa bilicdayana waxaa ka horraysa in dadka nolol loo abuuro qofku markuu nolol helo ayuu jid qurux badan u baahan yahay waxaa inoo ballanaa haddii ilaahay ka dhigo waqtiga oo kooban anigoo ixtiraamaya dadka cadceeda taagan iyo musharaxiinta iga dambaysa ballanteennu waxa weeyaan isbeddel maanta haddii cidii tidhi kursiga cid iga kicin mayso nin kastoo halkan iska soo taagaa hakiisu waxa weeyaan waa maayir weeye nin kastoo haddii iska taaga maayir weeye ninna meesha lamu dhalan dhi walba far baa saartay maayirnimadana dadku ma saaraane saddex iyo tobankan ree soo baxayaa saara ballanteennu waa isbeddel yo anigoo noqo maayirka ugu dada yar haddii ilaahay ka dhigo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi bulshada reer berbera ha guulaysato reer saaxil ha guulaystaan bismillaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah waxaa ii sharafa ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa bulshada ballaaran ee reer berbera ee waqtiga kula cadceeda noo taagan waxaan halkan ugu horeyn ka salaamayaa madaxda xisbiga oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waxid sideed guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan madaxda gobolka madax dhaqameedka ururada bulshada nooc kasta ay yihiin ciidamada booliska somalilan ee aynu nabadda ay ilaalinayaan aynu ku fadhinno dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah أحمد علي النور كان مدى مشرحين تا أتراجن أو تنتمي كلها وكيل لها
سلام يا مركو هري دمان مشرحين تحسب يقول يا هل كان كسوغا اون لي هاي دمان تين الله يمقول ايو انت عمر كان كسوغا وحان بلق عليا ان عن قبل كساحل كم تلي دونو كرتي وفنان يدا فرنان انا قشق ايو مدى سومالي لان سيدا لبتيين سومالي لان دول النمالي نوحة كوابطها يصدح نجح وعفل انتي سرع عدت انتي ايو كرسورتي وحضبتي ان ناقحي سرع عدت انتو ان ناقحي محمد عبد الله يسوفر ستار تي في مقالة بربرا حول هذا الله عقوه حرفضها علمي قوكري وهنا انكو حرنا ودك دقيح القد الشدة حسل الشدة امانا ذا حقيق دي دهبشيل باكو عاني كدر شد دهبشيل كوه اللعقت هذا ايد دهب هذي قوني سولي نقل كاتكون نوريد الباب كيسي تشوغنا اير فرينت اللعقت هذا كيغو موبايل كاغا سمتل بان حساب تفرولي حرفضها وحسوسار حنانكي بلوشدة حيركونا اسلام يوما انت كو حسليه لقال عقد هذا دهبشيل بانك انترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون هذا كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegayay dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahab Shield Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahab Shield Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahab Shield Group